hogaanka ciidamada militariga waddankani kenya ayaa kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maraykanka qalab militari oo ku kacaya laba boqol iyo labaatan milyan oo shillinka waddankani kenya oo ay dowladda maraykanka ugu tala gashay in ay militariga kenya ku sii xoojiyaan sugida amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada safaaradda maraykanka ee magaalada nairobi ayaa loo soo marsiiyey qalabkan waxaana dowladda maraykanka ay shaaca ka qaaday inay aada ula dhacsan tahay habka dowladda kenya xilligan ay ula falgalayso la dagaalanka kooxaha argagixisada jeneraal kaneth ekman oo ah agaasimaha istaraatiijiyada iyo barnaamijyada taliska maraykanka ee hawlgalka afrika ee africom oo ka hadlay madashii qalabkan ay ku wareejinaysay dowladda maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay ku sii dhiirigelin doonaan ciidamada ammaanka kenya in ay sii xoojiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada isla markaana guulo waaweyn ay ka soo hoyoyeen howlgallada looga soo horjeedo kooxaha diidan in kenya ay nabad ahaato qalabkan dowladda maraykanka ay ku wareejisay dowladda kenya ayaanan ahayn kii ugu horeeyey hase ahaatee waxa uu ku soo beegmay xili dowladda kenya ay doonayso inay sii laba jibaarto sugidda ammaanka iyo kahortaga weerarada ka imaan kara mararka qaar kooxaha argagixisada iyadoona meelo badan oo ka mid ah waddankan ciidamo dheeraad ah la geeyey si ay u xakameeyaan halista weerarada ka imaan kara maleeshiyaadka kooxda al-shabaab kinya oo ciidamadeeda ay gudaha ugu jiraan soomaaliya qaybna ay ka yihiin howlgalka midooda afrika ee atmis iyaga oo ku sugan deegaano ka tirsan jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore al-shabaab waxa ay ka fuliyeen gudaha kenya weeraro dhiig ay ku daadiyeen hase ahaatee waxa ay rumaysan yihiin dhammaan madaxda iyo shacabka kenyaanka ah in taageerada caalamiga ah ee ay ka helayaan maraykanka iyo reer galbeedka inay ka caawin karto in weerarada kooxdan hoos loo dhigo maslaxa bukar xaaji k n n wiilkaygiiyow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worled adeega adeega